قصيصه قف صوماليه وقف صوماليه الحاله دي تكور هيا هوايراتي بجد نين وحو هيستو كوسو بخاي ليبي سومري نفتي سو بيمي لغا يا هويس ولالشيسي بده كوسو دنتين اسيغ لا غراعي وا ارتي بيراتكا كسوخدو ليبيو meel lagu xireystay lacag lagu aruuriyay maalin kasta combal wareejiya oo aruurna soo deena dadka ninkii intaas ku yimid hadii maanta loo si saalna lagu celinaa oo nin meesha intii sharci ka qaato passport ka qaato degan oo ka shaqeynay inuu ninkaas miskiinka uu noolaanin hadda dhibaatadii shalay xag ka socota hadan maanta timid eliska bal qafka hadduu asiga ka yimaado oo go'aanka asiga wato waa wax fiican laakiin dadka waxa u jeeda dad maasha mashruuc ku ama lacag ku raadinay inay dadkan dib u celshaan oo ayaga lacag ka raadinay amba waa in wax ku helaan rabaan laakin qofka waa in asiga la weydiyo oo macnaha laha adiga raali ma tahay inaan noqotid qofka hadii asiga ka soo gado wax fiican laakiin waxa u jeeda NGO wax socdo wadanka taal wadanka dowlad ma laha waa kala qaybsan yahay wali waa u jeeda jabhadiyaha ka jiro waxa ka jira dagaalo dowladda mucaarada ku kacsan maanta waxa laga yaabaa si sahlan inay xabada la isloor taageen maanta si sahlan inuu dagaal ku dhaca laga yaabaa dib ugu noqdo Soomaaliya dagaal marka wadan soo dhow master Cudweyne محمود برا صالح بنوبر يعني محمود برا صالح ما قا حيقة وحل إلى فيلسوف عدوين نك قرنا يا عدوينة كلي اللي ما فيلسوف عدوينة ليه فيلسوف عدوينة ها وحن موضوع أنت حالة تنبريها مقالة أصل قصة عتمادا مقدر نعوضك على كم غلط وعسو مال لا نعطكم غلط حالة لها نسوق كردي مرك أدرست سيدا وعرفتها نيو أنا غورتها وتكيم بدل ما كم غلط وغلط xaaladda loor way ka socotay gudaheeda ee wadanka loor way biryahan dambe ka socotay metel dadka istaba socday la istaba dhigay dadka Soomaalida oo metel ay ka mid yihiin ee sharciyada dadkii intaas uu sanadood haystay ama dib looga qaadayo ama kuwa nabadgelyadaba soo weydiistay Soomaalida kale loo adeegsanayo la leeyahay arrimaha noocaas war ugama hayo laakiin aniga Soomaaliya ka warhayaa idinka warramaya waxaan kaloo idinka warramayaa oo dhab ah anigu waxaan joogay Norway iminka muddo laba wiiga ayaan joogay Norway hadda muddo muxuu hayaa ilaa sanad iyo badhana waxa ku maqnaa Soomaaliya oo aan Soomaaliland oo aan ka yimid meesha Soomaaliland iyo ama Soomaaliya dhaha la yiraahdo Soomaaliland iyo markaas siyaasadda ka socota Soomaaliya guud ahaan iyo Soomaaliland iyo AIDS area-dan geeskan East Africa intaba aad baan uga warhayaa marka horta marka hore waxaan la kulmay oo aan idinka warramaya anigu dadka wadanka yimaada waxaan la kulmay dadka wadanka yimaada badaha soo jeeda dadkii lacagta u ururinayay dadkii magafayaashu haysteen kuwii lacagta u ururinayay walaal kula kulmay anigu oo kula kulmay meesha ayaa Soomaaliya marka metel qof kamida oo aan la kulmay anigu iyo lacagtii loo ururinayay ayaa idin sheegay waxaan la kulmay dad lacag ururinayo qabiil ka dhex ururinaya dadku markay metelen dunida Soomaaliya markay joogaan kale bilmetel hadday dhibaatooyin ku dhacaan wax laga yaabay in qabiilay waxa hawiyaan marka kuwaan la kulmay dad baan la kulmay lacag ururinaya marka weydiiyey waxa laygu yiri $15 baa laga ururinayaa dadka dhexdiisa qofka noocaasa anigoo $15 la yaaban baa laygu yiri $15 horena waa laga bixiyey oo muxuu ahaayey magafa qabsaday Liibiya ku qabsaday $15 horaa laga bixiyey waa la sii daayey kuwa kala qabsaday $15 hadda baa la kulmay anigu iyadoo la ururinayo markaas $30 baa ku baxay qofkaas saddex sano markaa weydiiyey imisa la haystayna saddex sano baa la haystay baa la yidhi waa hagaag markaa waxa jirta qodob kan imika hadheerto aad metelin meesha yaalla wuxuu yahay horta marka hore dadka Soomaalidu Soomaalidu isku meel kamay wada imanin dhul kala duwan oo Soomaaliya ka mid a bay ka kala yimaadeen nambar kow ilaa kuwii ugu horreeya soo galay wadanka ilaa kuwa imika socda ee soo gelaya dul kala duwan bay ka yimaadeen marka ugu horeysa qof Soomaaliyeed oo qof Soomaaliyeed xaaladdiisa ka warhaya hawa yaraatee ma jirto waxaa dowladda Norway anigu u sheegayaa dadkan Soomaaliyeeda laysu wareysanaya ay ama interviewyada ka wareystaan ee ay ka dhageysiiyaan cajaladaha ee metel ee ilaa qofkan uu lahjadu ku hadlayo looga waran bal metel ee ay weydiiyaan ama booliska weydiiyaama dowladda UDA weydiisaan cidiidaa weydiisay anigu waxaan u arkay dowladda Norway aad iyo aad u khaldantay waxaanay ugu khaldan tahay qof ummad baa intay u timi qof Soomaali qof miskiin oo yaro soo weydiistay nabadgelyo eerada oo Norway yimi oo dowladda Norway si soo dhiibay ayaa qof kale oo gidaar taagan isagu oo balmatele isagaba ay sharci siiyaan ama aanay sharci ba siin eerada ayaa intay u yeedhaan ka wareysanay oo oranay qofka looga war xaaladdiisa looga war
waxaan u sheegay inaanay waxba ka warhaynin dadkaasu eeg oo aan qof soomaaliyeed qof soomaaliyeed ka warhaya ma jiro anigu dadkii ugu horreeyay norwayiba waxaan idiin sheegaya markaa ilaa maanta iyo maalintaad maqlayay dadka norwayjiga ee dadka soomaaliyeed dadka norwayjigu ay u isticmaalaan basaasnimada xabad ka jirto oo run ma jiro soomaalidu dadka weliba inta idiin timaada idinka ee idiin soo warantaa waa inta beenawaasiintee ku jirta soomaalida aan idiin sheegay anigu dadka ugu aqoonta badane ku nool waddankan marka soomaalida laga hadlayo norway ku nool ayaa ka mid ah anugu haddana sidaasay tahay qof gaara oo xaaladiisa gaara midaan weydiiye mooyo aan gaar uga sii warayaa ma jirto sheekada waxaa ku ceebaysan markaa dadka norwayjiga aan idiin sheegay ama dowlad ha noqoto dadka shicibku shaqo kumalee dowladda ku ceebaysa taas waa qodob talabaad inanka yare roodhida iyo basbe muxuu ahaye baradhada ka dhergay ee soddonka sannadood annagu mar baanu soo wadgalay nimanka meesha ka hadlay ee leh muxuu ahaye leh dadka hal celiyo isku mar baanu soo galay annagu labadoodaba waa garanaya anugu mid ka mid ah weliba saali u garanaya isaga laftiisa ayaa u baahan dib loo baaraa kuleeyay anugu oo inuu soomaalinimadiisa dib loo hubsado kaas iyo interfiyuugii uu dhiibay isagu bal inuu saxya iyo in kale isagaa la isweydiiyey hagguu ka yimi isagu waa kuba taas waa qodobka kale nin dadka soomaaliyeed arrimahooda ka warhayn karo oo laga waraysan kara gebigiisu wama qof mas-uula wamahaba oo la weydiin karaba sidaa aawadeed soddon kun oo dollar qof laga dhiibay oo dad kaloo shicib oo soomaaliyu ka dhiibeen markii la yidhi waa la dilayaa hilbihiisa habeenba maalin qaar la goynaya isagoo cabaada iyo tifiyada iyo telefoonada lasoo geliyey marka laga soo daayo liibiya dadka ku nool bal matal askarta ku haysata ee uu norway ama sweden ama dhulkan laleeyahy waa nabadgelya uu soo galo ee haddana qof soomaaliyeed roodhi ka dhergay sheekadiisa dib loo weydiiyo muxuu ka ogyahay markaa waxaan idiin sheegayaa dowladda norway arrintaas waa inay aada uga fiirsato weliba dadka booliska ee dadka ka qaadaya interfiyuga ee casheedaha intay daara odhanaya gobolkeebu ka yimi anugu xamar baa ku noolaa muddo dheer waqooyiga dalka soomaaliya ku dhashaa anugu marka hore ku dhashay iskuulka xamar baa ka bilaabay xamar baa ku dhameeyey markii hore haddana qof reer waqooyi waqooyi u dhashay baa haddaan doono afka reer xamarka waan ku hadli karaa anugu marka ka waqooyigana waa aniga ku hadlay iminkayd kula hadli karaa marka waxaan idiin sheegayaa dowladda norway wax badan oo aanay ka warhayn oo iyada ceeb iyo mas-uuliyad darro u soo jiidaysa ayaa jigdaha ka fiirsa kan haddii dowladda norway laakiin ay ku fakereen oo la yidhi warbadkan maadaama sharci la-aan ay muddo hayso xoogaha lacag ay ku shaqaystaan hala siiyo waddankii dibha loogu celiyo wax dhibaataan baa ku jira waxaa ku jira haayoo lacag in lagu qaato dadka oo dadka soomaaliyeed laysu isticmaalo qof xuloo lacag doonaya wax laga weydiiyo dadka maahe hadday ka maaratay dadka norwayjigu dadka dibaa u celiyo waddankoodaa ku celiyay iyagoo lacag jira ama ha noolaadan amayo noolaan taasaa ka qurux badan intii qof tuugo basaas oo lacag yar oo mashruuca qaadanaya intii lacag lagu siin lahaa dib u celiyo nubad dhulka kale ku celiyay taasaa ka qurux badan ade soomaaliya intaa ku maqnaad mala kulantay ama soomaaliland intaa joogtay dad la celiyey oo wax loo qabtay oo horumar gaaray malamaa soo arag ma jiraan waa been qofka markii la celiyo maxaa soddon kun oo dollar qofku isku qarash garaynaya marba dheg loo goynaya haddii muxuu ahaye kuwa halkan laga celiya midda kale dowladda norwayjiga warya eele dowlad xamar baan wax ku siinanaa yaargiisa may halkan ku siiso may sharci ku siiyaan halkan oo dabeedna wax ku siiyaan intay leeyihin baasho baan ku siinaynaa siday suuragal ku tahay haddaanay sharci kulahayn iska saare oo waddankiisa ku celiyo yaan uma baahnin qof lacag lagu qaata ade oo tuug mid tuugoo lacag isagu aan gaashoono inoo guri haysta sheekada ninkuu soo galo isagu wuxuu ku noolaado haystaa inuu dadka isticmaalo maahe ha iska celiyo waddankooda ku celiyo iminkaba qaar baa ku nool ama way noola ama way dhibanaya waa saas sida dadku sida dadkaa u dhinteena laakiin laysu isticmaalo noocaa loola dhaqmo aad bay khalad u tahay adiga maxaa ku talin lahayd waxaan ku talinayaa lacag yaan lagu qaadanay dadke ama wax ha siiyeen oo dalha ku siiyeen ama ha celiyeen caadi ha u celiyo sidee dowladda norway wax ugu qaban